ويل يرى وحاك صوب على السوشيال ميديا له شيخ أمال بانسكو قرحين هياي مركان اسقرحيو نبي محمد بانوت تقايا يسو الدعية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان درك الصومالية دي ملك ستأجوكين وحنيكو سلام يا سلام سلام دا. أنا وحانا هاي نين صوفية أو قادرية waxa isoo gaaray inoo nikliiraha umul inoo imaadoona koonis oo ku qabadoona muhaadaro aniga waxay dhawa maxamed waxay iga dhaba maxabada nabiga maxamed sallallahu alayhi wa sallam waxa balan ku qaadaya ninka umuliraha inaas ku qarxi doono adduyo raje kamali saw aalo waa u waa ijeedin wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi waan isku qarxi doona adiga isku qarxiina adiga dhinto haliiso duceey nabiga la jiraa allahumma salli wa sallam alayhi كل ذاتك وحيد هذا ورود هذا وانت اللي وقر احنا صاع عربينه وضدك اصحابتها وضدك وروح الوح شرا ماها ميري وصوح وببنوري وحما شرا حما لينا يا حيابه هورا كيمو لكن ما المها نوحد عاي هذا لو مثالي ذيك السوق هذا اسلام وادركتين اسلامي مدهرات هي لقى السوق هذا صوماليا وكوهيستا انقو الهي بان عابدنا و نبي محمد بن عابدنا و اباير عابدنا انا كي لها عابد سنه الى كسك رسول كان عابد سنه نبي قال محمد بن عابد سنه اباير عابد سنه انت رعد الرمسوليه عابد سنه نك ارع سنين ما تونين انك اباير متغنى اباير فاطمه ايوا واتي اي واي تي بركي رغو اي حق اولياده اذان dumar kuna xaqeeda aadi jiray oo iyaday muxuu ahay ku toosil jiray marka waa soo dhabaad horto arigeenaya inaad caafimaad qabto maana horto muqaalkan waa iska muqaal yar horto yaani dhanka ka fiirisid lisdhaayo waa iska qaraaxadiisa ay wataa dabcan sadu aragtaambo Sheikh Cabdi Umal waa ninka wada taqaaniin waxa way raxmatullahi alayh waa sheekh weyn waxa way qof waliba uu cizeeyo Sheikh Cabdi Umal waxa dhacday in qisa uu ka sheekeyay hadda ka hor isaga ku dhacday waliba isaga uu mar u dacay inuu Muqdisho uu tago waxa dhacday wiilkaas yarka aad u jeedaan in uu macnaha muqaal ah laga duubo in uu sheegay in Sheikh Cabdi Umal uu doonayo inuu isku qarxiyo subhanallah sheekha oo ka sheekeynayo ayaa xirtiisa xitaa waxay yaani qosol ay ku dhufteen markuu yiri waxaan rabaa in Sheikh Cabdi Umal ayaa waxaan rabaa inaan isku qarxiyo haduu imaado magaalada Muqdisho uu soo gaaro horta muqaalkan waa muqaal waqti fog ah oo yacni ku beegnaa waqti hadda ka hor Sheikh Cabdi Umal uu doonay inuu magaalada Muqdisho u tago oo waliba loo diidi jiray dabcan waxaan maleeyaa inay ahayd oo laba kun iyo koowaad farmaajo waqtigiisii waxaa dhacday ka hor mar inuu rabo inuu ka dago ay suufida intii abaabusheen barnaamij banaanbax ah inay dhahaan Sheikh Cabdi Umal imaanaa Muqdisho bal soo hadacday in Ilaahay fadligiisa uu ka dago waliba si nabad ah uu maartay uu ka dago magaalada waliba hadana ka soo laabto isagoo nabad qabo balse wiilkan sheekha wuxuu u soo qaatay dad ayaa waxa jiru dhahay yaani aad u jeedid wiilkan hadda ideology-ga hadda uu ku hadlayo ee fikradda ah in culimada qaar ay xaq jirin ay yihiin in laga dhaadhiciyo sheekha horto waxa leenahay Ilaaha barakeeyo iyo sheekh walbo Soomaaliyeed buu waxa fiican in horta aad ciisid sababtoo ah culimada hadii uu yahay suufi hadduu yahaybo culimadan kale horta waxa wanaagsan in mar waliba culimada anaga caama iska nahay in macnaha aan mar walba ciisino aan sharafno balse waxa dhici karto in culimada dadka qaar ay fafrid ay ku kala yihiin way dhici karaa taas ilaa waxa waye in culimadu dhan ay ku wada sinaanin ay position ku kala jiraan laga kala yaba wiilkaas yarka ah hadda dad baa la fikrad ah oo doonayo in culimada Soomaaliyeed qaar kamid ah qof waliba culimo walba yani in sheekh uu noqdo waxa arkaysa yani qof attack ah oo doonayo in macnaha xitaa uu aflagaadiyo ay ugu baxaysa xitaa inuu aflagaadiyo horta wiilkaas yarka ah fikrad uu aaminsan yahay ah in qadiriyada bas ay yihiin dadka kaliya ee maarta existence ka adduunka ku ah oo dadka waxa jira dad waaweyn oo hadda cunugaas waxa la dhigi karaa cunug yarbe oo inkastoo qaangaari laakiin uu yahay laakiin dad iyaga ba ma arto wiilkan laba jeer xamay dhali karaan laga yaabo oo awowyaal ugu aadan ayaa waxa dhici karto in fikradda ah Sheikh Cabdi Umal maanta kuwa qaar wax arkaysa hadii maanta TikTok-ga mis Cabdi Umal la soo dhigo mis meel kale Facebook soo dhigo mis hadma la wada arkay bishii la arkay Sheikh Cabdi Umal oo soo hadlay oo macnaheedu sheegay in bishii meel laga arkay
وعاركيسا كوا قار سو قادنايو او شيق عينايو وريلها ان كو داريي ما وحاي معناها اي كو بخيسا ان شيخا حتى قف ولي بو نوقدو حتى هذا الشيخ صالح وهدا اوغتي نو صوفيهي شيخ غرويل وهدا قالينو صوفي هدا قالين حتى لافتر كول ماند ديلا سو دخديغو يعني ددك اني عيان يعني وحاوا ددك قار ورتو ددك ورتو واخ عايو marka horta fiirisid waa dad macnaha yani caama caamada xitaa waxa way mararka qaar muqtaay ee waxba isdaanta muqtaay yani double caama inay impose sababtu ma taqaana horta qof culuma ah inaad xitaa qoraal caaya u qortid ayaa macnaha horta ceeb ah waxa laakiin ka sii ceeb daran ina inta meel soo istaagtid ina qof maanta cilmi aad ku dhaamin ina horta cayso midada kale fikradda ah in culumada ay macnaha dadka qaar ay yihiin culumada inay xun yihiin siyaasad shidi sidoo hada shee aad u mal dadka qaar waxa way adiga si ka aaminsan yihiin inuu nin xun u yahay bal waxaan dhilaa war dadka culumada lagu degdegine waxyaalahan caaydana laga dhaafo in culumada la caayna diintu ay ka digtay in macnaha waxyaalaha qaar oo falalka qaarna in dhalinyartaan oo hadda u gaar wax la yaba in hadalkaas dhex intii la dhameeyay soo istaajay laga yaba yani hadalkaan oo kale waxaan la yaba in cunugaasi hadhu uqubo mis wax ay ka soo gaarto culimadu macnaha la aflagaadeen uqubo laga dhaxlaa wal ogyahay seedabo ee maanta ayaa muqaal waxa soo tabiyay aha ee wiil ee kulli barta TikTok caanka ah oo macnaha ku difaacay beel macnaha kamid ah beelaha Soomaaliyeed isagoo maartay ku aflagaadeeyay Sheikh Cabdi Umar Ole ee wuxuu ka hadlay siyaasadii Soomaaliyeed iyo siyaasadda u dhaxeysay Puntland oo maalmihii dastuurki in la ansixiyay isku hayay سعيد عبد الله دني ما دام وديدي و دي دستور كاسي اني بري وان كاهي waxaa dhacday in shaacad umal uu soo qaato tusaale ah in maamul goboleedyada ay u hoggaansamaan ee dabcan horto ee dawladda federaalka isagoo macnaa aanan ku taageereynin cidna aanan ku dacayeynin cidna ayuu macnaa wuxuu u soo qaatay tusaale ah maamul goboleedyada inkastoo horey uga soo hadlay haddii koor muqaal waxa jiray aan ka arkay ee uu yiri asagii shaxsan haddii koor maray dhahayna arkay muqaal ah ee maamul goboleedyadan yani say ku ifbix doonaan inay si saadaaleen xitaa ay dhacdo prediction koodi ayuu macnaa ka sii hadlayay u dhay waxaan ee ad u jeedaan isagoo maanta ay tahay yani maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan dawladda federaalka yani adi wixii uu ka hadlay ayaa wiil intu soo qaatay aflagaade heerkeed ugu dambeeyay inuu sheekh aflagaade wuxuu xitaa ku tilmaamo in xitaa guri isaga yani beelaha ee isaga wiilka ka dhashay oo harti uu ku tilmaamay in macnaha hata guriga oo degay xitaa inay dajeen horta sheekh asan ku ognahay ee maanta waxa waa alxamdulillah ma sha Allah wa dhikrna wa sheekh aran u baahneen yani wax maanta hanti ah in lagu tilmaamo yani in macnaha hantidiisi laga hadlo balse maanta in guri la dhaw sheekh asan guri dajinay horta waa wax aad macnaa horta ee looga yani waxa way ee looga xumaado sababtoo ah in sheekh Cabdi Umar maanta la dhaw guri ay maanta anaga aan siino degan yahay yani ina mid kale aku tilmaanto dhaado ee ajaladiisan anaga soo saarnay oo culumanimada anaga maanta soo saarnay oo ka dhignay ee xitaa inuu macnaato saalooyin loo soo qaata ah in sheekha uu yahay ee kulli ee aan dib dambe loo dhageysan doonin horta waxyaalaha soo kalo ii hadda cunugaaya ku xukun hadlaayo kalo waxba isma dhaamaan sababtoo ah cunugaa wuxuu ka hadlo yiri waxa rabaa in aan isku ka qarxiyo cunugaan kale wuxuu yiri inuu sheekha macnaha dib dambe loo dhageysan doonin yaani beesho ka dhashay ee dib dambe macnaa u xirnaan doonin yaani horta wax waliba ahaatabo in culimada loo gafo wali wala aflagaadeeyo wali wala lagu tilmaamo in macna xaq jir inay yihiin horta waa aad wax qalad waa sababtoo ah culimadu waxay u soo istaagaan waxbay ridiyaan waxna way macnaha dadku u ansixiyaan ma ahan kaliya waxay ridiyaan oo kaliya inaa fiirisade bal sheekhan muxuu ansixiyaa inaad horta asiyadana fiiriso aad bay u wanaagsan tahay sababtoo ah dadka qaar wax arkaysa sheekha ku tilmaamayo in yaani dawladaha Soomaaliya ka jiro qaybna uu aaminsan yahay qaybna uu aaminsanayn yaani sheekh horto waa horto waa naga garaadsan yahay oo waa naga aragti dheer yahay sababtoo ah ma dhihi karno mana ku tilmaami karno in maanta uu yahay qof aan waxba wax ma garatay macna amal inuu yahay sababtoo ah cilmi maadi hadii la dhaho alxamdulillah horto intu ilaahay ugu talagalay waa maanta waa qof la dhihi karo waa u bartay sababtoo ah cilmi maadi haduu san lahayn waxyaalaha qaar xitaa cilmi science mararka qaar uu soo qaadanayo ka aragtid adiga la tacjabaysid hadii la dhaho cilmigii ee diinigana sidoo kale maanta uu kaaga horeeya oo waxa jirta xir badan oo isaga ka farcantay xitaa laga yaaba qaar kood inay awu adiga ku noqdaan maanta adiga caynaysi meesha soo istaagtay ee waxaan leenahay horta culimada oo loo gafo diinta aad ayay ugu digtay waayo culimada waxay yaani u dhaxeeyaan mar waliba yaani qofka cilaaqada Ilaahay inuu mar walba macnaha uu la yeesho iyo qofka islaaxadiisa
إصلاح النفس مرول بإن معناه نلشي سأي درنتو إن مرول يبقى أي معناه تصيان جد كاسن أي مرول بو إفتيميان لكن سوح ويكدعي كران علماء قلد ووكدعي كران بل سإنا مرول بو عاد وحي رديان وكل دا في رسيد عاد يعني لدل العديد عاد لدهديد شي خاص واساس كان واساس إلا دهديد ورت أدى لغو في عيه إيقاما أهين إنا الحمان معناها حتى عكشيهو لأن يرتاسي حتى كلي وحاوي علماء أفلقا ديسي بل سوحان كليون ربي إن علماء إلا أفلقا ديو أي واحد دين تأد أغفق إني تهي أين دادك قار إني معناها كودك دقالنا إن أدى لغو ناكسي وايو عقوبو أنا الوليجا أدى قرم درمالي كاسو كارتا كاسو كاري كرتو مقالك أدى ينقود إرادي كران نقضة waxaan jirjeenayaa muqaalka ina halkaan like gareysid oo subscribe noo saartay hadii aad markooda uu soo booqato halkaan hadii aad aragto haru aanu joogto waxaan kula noomaasantahay noo like gareeyo kali muqaalka hadii aanu share gareysin aad ayay muhiim noo tahay bal waxaan kuleenahay sheekha allo soo duceeyo waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo xafidahullah kali uu soo qoro dadka caaynaayeen kulli waxaan leeyahay hadda kuwa hadda idaawanay laftiga wax laga yaabo in hadda sheekha aan amaanta kali kala dulay inay kuwa qaar aan soo caayna laga yaabo وقال كان كي انت كنت دون حقولنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.